madaxweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer ayaa maanta mar uu telefishinka caalamiga Star TV wax ka weydiiyey aragtiyahooda kala duwan ee ku aadan kulankii magaalada Brussels ee waddanka Belgium-ka ku dhexmaray. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudiin Jeneral Faisal Cali Waraabi iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxay shacabka kala duwan ee reer Burco ay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan kulankaasi. Sidoo kale dadweynaha reer Burco waxay fariin u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan arkaa inuu yahay qaran dumis Soomaaliland duulaan ku ah. Soomaaliland way ka sarreysaa heer maamul goboleed, marna raalli kama nihin in dowladdeenna oo 72 jirsatay in lala simo maamul goboleedada Soomaaliya oo la sameeyey 2000 tankii wixii ka dambeeyey badankooda la sameeyey, raalli kama nihin. Marka Faisal, waxaan u sheegaynaa in maxay hooyo toley uu ka noqdo waxyaabahaas qaranka ku ah duulaanka. marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa in Faisal Cali Waraabe ay ka qaado tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadaan ugu baaqin. waxaan u arkaa kulanka uu in Cali Waraabe la kulmay qarmaaje inaan wax ku jiraajirin oo uu yahay in Cali Waraabe ninka keliya ee qadiyadda Soomaaliland ku taagan. haddii mar walba cidin la kulmayso maxaa dadka shicibka masaakiinta lagu jeebeynayaa? marka ka fiican martiga la ilaado waxaad soo aragtay Farmaajo soo tala xidha haween Faisal uu khardan yahay waa in la mariyaa sharciga lana hor keenaa. dee shacabka Soomaalilandna iyo maamulku waa hadday daacad yihiin Faisal sharciga la hor keenaa la mariyaa. xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in haddii arrinka Faisal ogtahay oo ay dirtayna arrinta sheegto waxa weeyaan gabane haddii aanay ogeyna inay ka hadlasho Faisal loo yeedho dadkana usoo bandhigaan iyo Faisal uu joogaba ka qaybgalka uu shirka ka qayb galay horta anigu uma qabo raay ahaantayda kulanka uu ka qayb galay mid saxa uma arko, sababtoo ah kulanka waxaa lagu baaqay maamul goboleedyada Soomaaliya. inaguna waxaan dal Soomaaliland la magac baxay kala goostay Soomaaliya iyo midowgeeda beri hore. dowladda marka waxaan ugu baaqayaa dee sharcigii buur madow la mariyay Faisal la mariyo, shicib Soomaaliland aba ka tirsan yihiin. kulanka ka dhacay Brussels madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku kulmay Faisal Cali Waraabe, horta marka hore waan soo dhaweynaya. sababtan soo dhaweynaya waxa weeyaan ma ahayn ee Soomaaliland cidba ma arki karno runtuna waxa weeye war waxa waxay naga xidhin waa Soomaaliya. shirkaasiniyo waxay ila tahay mar haddaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aanu ka warhaynin inay khald ku khaldantay xaggiisa. waxaan ugu baaqayaa inay kala warhayaan xisbada qaranka, waxay shirarka ay ka qayb gelayaan aad iyo aad uga warhayaan ayaan markaa ugu baaqayaa. sidoo kale inay dee isagana ay weydiiyaan bal waxay markaa meesha ka wada hadleen ilaa waa shay aad u muhiim ah. waxaan u arkaa kulanka dhexmaray gudoomiyaha xisbiga Wacid iyo madaxweyne Farmaajo, runtii waxaan odhan karaa anigu waa Faisal Cali Waraabe waa khiyaanul wadan, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadan odhan lahaa, waayo isagoo ah gudoomiyihii xisbiga Wacid ayuu madaxweyne Farmaajo in badan cabaarin jiray uu dadka la kulmay iyo dadka Muqdisho tagaba odhan jiray hala dilo, ayuu ku tilmaamay, ayuu isagii shirkii Brussels kala qayb galay. markaa waxaan odhan lahaa tallaabo sharciga waafaqsan hala mariyo. wa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV Burco.